gudoomiyaha dalal dowradan dawliga ah ee Soonsa oo qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay soo dhaweeyay heshiiska ay dhawaan gaareen labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda Soomaaliland heshiiskaasoo ku qotomay qabsoomidda doorashooyinka sanadkan gudihiisa 2020ka ilaa 2018kii ilaa maanta waxay ku jireen khilaaf aad iyo aad u ballaaran aan khilaafkaasoo ragaadiyay geed socodkii iyo dimuqraadiyadii iyo doorashooyinkii Soomaaliland aan muddo dheer khilaafkaas waa soo taagnaa khilaafku sidoo doonaba ahaaday maanta alxamdulillaah waxaan qabaa in ay maanta consensus ama isu taraasul la isu gaaray taasoo aan filayo in ay muxuu ahaa maalmaha soo socda haddii ilaahay yidhaahdo ay hawlu bilaabi doonaan annagu markaas soo saf ahaan iyo urura bulsho ahaan maadaama aanu bulshada matalayno waanu soo dhaweynaynaa doorasho in waddanka ay ka dhacdo soomaalidu waxay ku mahmahdaa wixii umush u dana ayaa ilmahana u dana soomaaliland maanta waxaa ka go'an shacabka soomaaliland in doorasho la qabto waayo waxaynu ka warqabnaa in dhalinyaro badan iyo dad aad u fara badan oo tiro badani ay ka dhur sugayeen inay political ambitionskooda ama siyaasadooda ama doonistooda siyaasadeed in ay muxuu ahaa muxuu tijaabiyaan oo ay doorasho u tartamaan waa ogtiinood baarlamaanku 15 sannadood ayuu fadhiyey golaha deegaanka waa muddo dhaaf dhammaan dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la bedelo oo jiil cusub oo dalka halkaa u maanta maraya kasii qaadi kara in muxuu ahaa in la doorto shacabka reer Soomaaliland heshiiskii maalintii dhaweytay la 3 xisbi qaran iyo xukuumaddu gaareen waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay doorasho inay dalka ka qabsoontaa waa mid muhiima wixii khilaafana in meel layska dhigo oo loo soo wada jeesto lagana midaysnaado danta qaranka waayo qarankeenu wuxuu ku dhisan yahay dastuur wuxuu ku dhisan yahay doorashooyin min madaxweyne ilaa golayaal baarlamaan ilaa golayaal degaan waxay ku yimaadeen cod shacab geesta kale gudoomiyaha oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay doorka ay ku leeyihiin qabsoomidda doorashooyinka intaa ka warqabtaan doorashooyinka Soomaaliland muxuu ahaa soo saf waxay ka qayb qaadatay muddo dheer bay ka qayb qaadanaysay waxa aanu samaynaa 700 oo local observers ama goob joogayaasha maxalliga ah ayaanu geynaa goobaha codbixinta 700 qof waxa ay soo riboot gareeyaan doorashooyinkaas sida u dhacayaan sida u socdaan dabadeedna hadhow tole marka ay dhammaato doorashadii waxaanu soo saarnaa riboot riboodkaasna waxa aanu ku baysgaraynaa sidii ay doorashadaasi u dhacday oo ah meesha ma ka dhacday cadaaladii maxaa musuqee jiray maxaa si saxa loo qabtay halkee muxuu ahaa sidee wax u dhaceen marka riboodka hadhow tole waxaanu la wadaagnaa bulshada caalamkana waanu la wadaagnaa xukuumadda iyo xisbiyadana waanu la wadaagnaa riboodkaasina waxa uu noqdaa mid laga dheehan karo ama laga dhugan karo sidii ay doorashadaasi u qabsoontay axmed midnimo telefishinka sahan Hargeysa.